wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne saciid cabdilaahi deni ayaa logu magacaabay guddi ka kooban todoba xubnood islamarkaana dowlada ku matali doona wadaxaajoodka arimaha doorashooyinka madaxtinimada puntland wareegtada ayaa lagu cadeeyay in madaxweynuhu guddigan uu magacaabay markii uu arkay baahida loo qabo in la magacaabo gudiga wadaxaajoodka arimaha doorashooyinka iyadoooo lagu duulayo in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada iygolaha wakiilada saciid deni ayaa sheegay inuu doonayo in doorashada ay dhacdo si hufan laakiin qoraalkiisa waxaa ku xusan in doorashada ay noqon doonto qof iyo cod taas uu yiri waa mid dah furan oo dimuqraadi ah lama oga waxa gu digaan uu ka bedeli karo xaaladii adkaa ee ka taagneyd arrimaha doorashooyinka oo sababtay in hub ay qaataan siyaasiyiinta doorashadoonka ah ee ku sugan magaalada garoowe مجالوين كان مامو قبريت كبونتران وحاك كجير هذا الهينكو كو دور دورو شو كا يوسكو هايان حبناها معارض كا إيما ذحوين السعيد عبد الله هيدني أنفع عبدي رحن ريب مقدشو